halkan waa tilmaantii baaqad halkan waa tilmaantii baaqad qadar taa qiimaha mudan aad naga socotiin hadda tamar ku goorayse bogan fadlan subscribe ku samee youtube ka tilmaantii bisaan oo noqoto ruuca oo raayay la socda warka warbixinada iyo wareysiyada olole dhigshubid ah oo ay bilaabeen shacabka galbeedka city ayaa si habsame u socda waxa kale oo ka codsanayna dhamaan gobolada dowladdeenka Soomaalida inay iyaguna ID gashabaan wixii kaalmaha lacag raashin iyo biyo iyo wax walba ay la gaaraan ciidamada iyo shacabka halka ka dagaalamaya ee difaacaya dhulka Soomaaliyeed ee canfarta duulaan ku tahay canfarta oo wada dhul balaarsi shacabka ka dagaalamaya ee ciidamada iyo booliska waa in la garab istaagaa heel iyo hoo iyo xagga miiriyada dhinac walba waa in la garab istaagaa oo ay noqotaa campaign aynu dhammaanteen garab istaagayno isla markaasina looga saaraya dhulkaasi canfarta duulaanka ee wada dhul balaarsiga haddana nala daawo dadkii oo dhiiga shubaya galbeedka city socda marmarsa kulli meelaha kale oo ka fiican iyo ku xoogan yahay laakiin waan sii adkaynayaa macnaha maadaama waqtigii gabagabadii aan marayno inay abaabulka siyaadka ayaa maansoo rujina insha allah maanta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta waxaa halkan imiday inimada soomaaliyeed soomaali weyn oo dhan baan imid halka dagaalka ka socda ay nimadeedii noo dadaalayaan ay cadowga naga dhabayaan iyoaan ficilkooga halkaa u imid waan dhiiri gelinayaa dee dee buraan burkaa baa nagu qaaday heesta waan sii daaya salaamu calaykum salaamu calaykum ummadda soomaaliyeed salaamu calaykum ragii dhiir dhiirana ragii dhabidaa ku dhacay ragii dhiir dhiirana ragii dhabidaa ku dhacay dhufayska markuu ku dhaco walaal gabashada ma garan dhufayska markuu ku dhaco galkuu seefta kala baxaa gabashada ma duuraan galkay seefta kala baxaan innimadan dhalow ciidii cadayd ciidii cadayd innimadii cadda sidoo kale maareeya kaydka dhiigga mudane xuseen cabdi iyo qaar ka mid a bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka qaybtaasi ayaa waxa ay nooga warbixiyeen guud ahaan habsami u socodka dhiigshubistan iyo ujeeddada ay u shubayaan isla markaasina sheegay inay kaga qayb qaadanayaan gurmadka galbeedka gobolka city بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مقعي هو سعد حسن جوغا حافظة مرمرسة قبلها مرمرسة ديك مدى الشنيلة دي وحان ديك وشوين وحان ويان حرينتا قلبيتكا قبل كالسيتي وين وايو كان يوا ديك يربط لغو قادي وحان وربنا كي حبدينا وفرنو marka dhiig waxaan u shubayno waa xoreynta galbeedka iyo halganka ka socda galbeedka gobolka city waxaan dhiigga u shubayno waxaana garab taaganahay haliyeeyada ciidanka iyo booliska iyo maleeshiyaadka dhammaan geesyaasha galbeedka gobolka city ka dagaalamaya ee dadkooga la laynaya difaacayo ayaan garab taaganahay dhammaan bulshada soomaaliyeed waxaan u dirayaa canfurtu waa qayb ka mid ah sida soomaalidu ay bulsho u tahay dhul ballaarsi iyo dhulboob weyn iyo barakicin bay wadaan waxaan leeyahay bulshada soomaaliyeed meel kastay joogaan gaar ahaan gobolka city 11 degmo iyo gobolkaba iyo ismaamulka dirdhow waxaan leeyahay inay ka qayb galaan halgalka ballaadhan ee socda ayaan leeyahay